diri chaay wani matwiri gonta basso makotiri chaay wani matwiri gonta basso والله waa kula yaabay 429 social media ku jirta waqti ima heesid wallahi ma aqan waxa sameeyo salaam iskula joogi doono biisa gabadhii buuqan ii qeyladan joogtada amalba bi weys ida noloshaan hadaa u baahanahay guriga hooyaday kama soo tagileen kuma qanaacsan noloshaan aniga dadka waydiyana waxaan dareemay inuu soo baxay jaraantiya marka harawayna buuqay qalada naga diisay qad farxad muujis soo fee ila garmi ku jireena nolosha qeyaliga ah aan dadku nolol farxad leh inuu barteen hadda waxa soo celinaysa farxadeeni xanaaqan iyo waxaan jooji shacabku waxaan ugu barteen waana sameynaa okay hayno wad ah shan qiyaaliga kuma jiri karaan wax walba waalidkiga u sheegi doona wax walba aad jeceshahay diyaar aan kulahay noqolad ma walaal dadkan social media ay u aaminin de wallahi ma aanan dadka social media ay u aamin xud waa been ورجعت لما تري انا كا هو كو يرضى بين تدخي و امين بليس الله يوم حاي با قرصدي الله يوم حاي با قرصدي Ah, that's because I know I can you see that one lie for a coin under the hair. ajina fiina sha la maana daada ku ana ka arkay saaxib social media wallahi ni ada saaxibtaada ka daran wallahi saaxibtaada ka daran social media aaminin haday isku haysina wallahi serious wallahi haday isku la maana qurux badan isku qalmo wallahi haday isku haysina wallahi ani iga sabab dad inaa raaso tiktok la soo galay war waa been saaxib reality ku sheegay dadka ma wala fahmi karaa sida caadiga wax ka dhameeyo moobi hakada dagranga dadkan kaamirada gadaashada wax ka jira moodi ma sida caadiga ah horta dadka farxadoodana qiimeeyaa fiirsi oo farxsiin ila ku gudeer isku farxsiin ayo way hadana wiliga aad jecel haasi ay jirtay miyey wallahi miyey wallahi la reality ga fiican